ku soo dhawaada oyga maansada Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Raxma Huseen Huriye. Waxaan lan ka soo jeedinayaa gabaygan ku guuleystay tartanka oyga maansada oo magaciisana la Soyaal. Sidaan aanu ku bilaabmaya. Dadkiisa tiriga beerayo sama ku noolowe sokeeyo waxaan ku wadaa. Suuriya qaaliyahe waa saymihii roobka iyo sagal aroriyadi waa sirmaweydada cirka u galay sidkeediye waa gugwan sagsaag yeelan iyo dir sagaaraade waa fada dibcaha sayray oo simay xareediye waa kayma sacliye ugbeed ubixi saarnaay waa sixin udgoonkiile iyo subag laftiisiye waa sarare geedaysan iyo sumalagiisiye waa soo biro dayr dhashay iyo sugu liskeediye waa dhay sifraar lagu shubay iyo caano saafiye waa saba nabdoon aan lahayn salow colaadeede waa hadiyadan kuu sido oon siina kuu huriye waa hadal intii saxarla in cidisa luugeyne hoos iyo saraan kuugu dhigi sawdka maansadee salu yeelayay kaaga dhicin sud iyo haadaani ujeedkayga waan saafayaa sax iyo maankaye ummaduhu waxay suubsadaan kama si qoodaane sir iyo cadba way jecel yihiin mana sareeyaane waa sancaduul wuxuu lahaa loo sasabayaay Soyaalka dhaxalkeenna iyo seeska dhaqankeenna bulshadeenna sumadeeda iyo soo cadhaladkeenna xuquuqdeenna soorkeeda iyo wada sinaanteenna socodkiiyo hayaankeenna iyo samirka guusheenna saadaasha hiilkeenna iyo sahanka meesheenna sunnihii iyo kitaabkeenna iyo sahayda diinteenna sariigtiiyo waxdiidkeenna iyo xumasifeynteenna sugitaanka qarankeenna iyo nolol samaynteenna sahashiga haddaan kaga tagno oon sayno wadarteenba jiriddeennu way suuli oo sayrku oo lumiye sal halkan ku leenahay ayaan subax la sheegayne ceebaynu saaxiib la noqon saban kastoo noole silic iyo dhibaataynu mudan saxala dunyaadii sadkii uu ilaah noo burshay iyo saamigaa lumiye cayr iyo sabool baynu noqon soogan meelaha e sooftaran habowgeenna iyo suudalkaa badane waa seefal buulaha ku maqan tala ku seegtaaye saakaba middeed haysidba laga sax keenaaye haddii kale mar ay siibatay iyo saa dambaad garane dadkayga wax suure runtaan lagu safaadayna.